hagaag hadaba qaybtan waxaan ku sameyn doonaa repeater. Repeater waxa kuu soo sheegay inuu yahay xoojiyaha signalka. Repeaterka waxaa loo isticmaalaa inaad fogaan dheer ku gaarsiisid meel uunan signalkaada gaari karin. Hadaba si repeater aan usoo helno, waxaan tegaynaa network devices, waxaan ka dooranaynaa hubs, waxaan kasii dooranaynaa repeater, waxaan soo dhiganaynaa workstationka. Si waxaan sheegay inuu u noqoto wax la fahmi karo, waxaan meeshan ku abuuri doonaa network kale. Si network kale u abuurto, waxaan soo qaadanayaa haddana bridge. Si bridge aan usoo helo, waxaan tagayaa network devices, kadib waxaan ka dooranayaa switches, kadib waxaan kasii dooranayaa bridge, waxaan soo dhiganayaa xaggan. Waxaan u aqoonsanaynaa kan inuu noo noqdo network kale. Networkgana waxaan u aqoonsanaynaa inuu ka fog yahay networkgan. Sidaas darteed, signalka inta yaalo oonan awood u lahayn inuu gaaro signalka inta ah. Si aan u muujino, waxaan u baahanahay computer. Soo qaadanaya computer, waxaan soo dhiganayaa xaggan. Haddaba waxaan isku xiri doonaa networkgan oo idil. Ugu horeyn, repeaterka waxaa ku xirayaa hub. Si repeaterkana hubka ugu xiro, waxaan tagayaa connections. Connections markaa dhaho, waxaan dooranayaa fiilada crossover cable-ka, waxaan ku dhufanayaa hubka, waxaan ka dooranayaa gudka fast ethernet 4, repeaterka ku dhufanayaa, waxaan ka dooranayaa ethernet 0. Waajib ma yahay godadka si u kala horeeyaan inaad u doorto? Waajib ma ahan. Backtracer-ka fiijiridiisa iyo networking devices-kan qaabka loogu isticmaali lahaa waxaan ku baran doonaa ayagu advanced ah CCNA-da insha Allahu ta'ala, balse waxaan rabaa inaan kugu tuso hadda un keliya ujeedooyinka loo isticmaalo qalabkan iyo sida u shaqeeyaan. Network-ga live-ka ahna markuu socdo sidee friend iskuugu diraan. Ujeedkaygu waa intaa, waajib ma aan hadda inaad barato. Haddana waxaan isku xirayaa repeaterka iyo bridge-ka. Repeaterka wuxuu leeyahay markasta laba god un keliya, waxaan ku xirayaa bridge-ka. Sidoo kale bridge-ka iyo waxaa isku xirayaa laptop-kayga. Hagaag, laptop-kan asigana wuxuu u baahan yahay inuu helo IP. Qaacidu waxaa jirta ah markastoo aad rabto in laba shay aad wax wadaajiso, labada shayna u baahan yahay inay xiriir maraan dhexdooda, waxaa waajibaa inay same network ku jiraan markii ay tahay local area. Waxaan sameyneyno waa LAN, balse waxaan inta ku sameyneyno waxaan u sameyn karnaa si real life ah. Hagaag, computer-kan waxaa sii doonaa IP address ah 192.168.1.5. Waxaan tagayaa computer-kan, kadib waxaan ka dooranayaa desktop IP configuration. Waxaan geli doonaa IP-ga inta ku jiro. Waxaa leeyahay 192.168.1, bal ka waran haddii aan geliyo IP-yadii hore aan soo qaatay, maxaa dhacaya? Fiiri, indhahaada ku arag. Markaa 2 aan dhaho, maxaa inta ku soo baxayda? This address is already used in the network. Waxaan ku jiraa LAN, local area network aan ku sameynayo waxaan. Lama ogolo IP hore loo soo isticmaalo inaad u isticmaasho. Waxaa dhacaya wax loo yaqaano IP conflict. IP conflict hadduu dhacana, network ma shaqeynayo. Marka waxaa waajiba saddexda network ugu horeeya inay iskaaga mid ahaadaan gudka u dambeeya ay ku kala dugnaadaan. Hagaag, waxaa la yeeyaa 192.168.1.5. Subnetkiisa waxaan gelinayaa subnetkii originalka ah, asaana automatic u qaadanaya. Haddaba waxaan rabaa in computer-ka aan friend ka diro oo aan u diro computer-kan. Haddana isla computer-ka aan friend ka diro oo u diro computer-kan. Bal eeg waxa dhacaya. Kow, computer-kan aan ku dhufanayo waxaan u diraa computer-kan. Meeshan waxaa u jeedaa inay kusoo baxdo successful. Labo, waxaan ku dhufanayaa computer-kan, waxaan u dirayaa computer-kan. Markasta waxaa ognahay habka inuu sameyn doono broadcast. Anaga computer-kan u dirsana, laakiin asiga wuxuu u diri doonaa computer-adan kale. Waxaan dooranayaa simulation. Simulation-ku wuxuu naga caawinayaa inuu na tuso habka network devices-ka ay u xiriiraan. Laakiin real life-ka ama caadi nolosheena caadiga awood u malihin inaan aragno fiilada xogta dhexmaraya. Bal waxaa leeyahay play. Friinta koowaad aa baxday, friinta labaad maynan bixin. Sababtu waxay tahay waxaa jira wax loo yaqaana delay. Delaygana waxaa loogu talagalay in lagu kala ilaaliyo labada friin. Friinta koowaad waa tanaa way isugu gudubtay, waxay imaatay habka. Habka markay imaato, fiiri wuxuu sameyn doono dhammaan network devices-ka ku xiran oo u wada diraaya. Haddaynan lahayn friimahaas, gebigood way iska wada kansalayaan. Fiiri sidaan marka habku wuxuu ku dhalinayaa network-gaada jam. Friin kasta uu imaato, tay friimahaas sidoo isku dhaafayaan. Friin kastoo habku imaato wuxuu dhalinayaa inuu broadcast ku sameeyo dad aan loogu talagalay inuu u diro. Taasna network-gaada waxay ka dhigaydaa marka caqabad aad u weyn iyo jam, iyo dadka inay isdhibsadaan. Friimihii mid kastoo lagu soo celiyay jawaabahoodii waxay u imaadeen kombiyuutarkii laga diray. Friinta koowaad tagaa la saaro, oo micnaheedu waxay tahay xogteed waa helnay. Friinta labaad way imaatay, xogteed waa helnay. Waxaa rajaynayaa inaad fahantay hub, bridge iyo repeater farqi u dhexeeya iyo sida network-ga iskuugu xiraan. Waxaa meeshan ku ogaanay habka inuu yahay the dumbest, midka ugu caqli xun. Waxaan isticmaalnaa teknolojiyada maanta jirto, wax kastoo leh waxaa lagu asteeyaa inay yihiin smart, laakiin habka kuma jiro smart. Aad ayay umaadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan wax badan ay ka fahantay. Muuqaalada dambana la soco, waqtigaadana qaadi insha Allah.